intana la soo gaarsiiyo oo aan ka hayna taariikh ku dhaa waqtiga la soo degay waxaa weeye 1920-kii magaaladan waxay ahayd meel cidla ah oo duur ah ee tuulay noqotay adigu waa la soo degay ceelkii ugu horreeyey baan xusuusnahay waxaa ka qoday nin la yiraahda yarow dudiye markaasi kadib waxaa magaceeda wuxuu ahaa ku dhaadaan ma ahayna laanta gob baa la dhihi jiray markaas iyada magaca ku daayada waa deyn waaye waa meeshii deynta laga qaadanayo macnaha intaas le waaye dagaalkii ahliga ahaa wax badan baa meeshaan ka xumaaday dhibaato badan baa ka dhacday waa lagu kala cararay waa laisugu soo noqday alxamdulilah haddana waa la degan yahay meeshaani waxaa weeye waxaana ka jirin sida wadamada kale ka dhacday waxyaabaha qabiilka laisku dilaayo way ku yaraayeen meeshaan dadkii deganaa sidii bay u wada degan yihiin wixii tageen waa tageen laakiin wixii degana oo haray cid hadda la yidhaahda reer habeela waddankaasi laga dhameeyey oo ka dhammaaday ma jirta dadkii way degan yihiin nabaday kuwada degan yihiin xagga kale u leexdo nolosheeda dhaqaalaha waxa ugu ballaaran oo nolosheeda koowaad waa badda kalluumeysiga weye waxa xiga waa beera yar yara oo dad ay gacantooda ku falaan oo aan tabar lahayn magaaladan waxay ahayd magaalo xeebeed aada u qurux badan waxaa imaan jiray dadka tuurismka la yidhaahda qalaad lagu yidhaahda dalxiisayaasha way imaan jireen iyagoo lug ah oo baskiil wata oo kasoo gudbay qoorigaas buur gaabo oo intaasoo qoori ah soo maro oo lug ah kuwa haambaagooda dusha u saaran yahay oo keligooda iska lugeeya baa imaan jiray kuwa doonyo ku yimaada oo baddaasi jasiiradahaas loo dalxiis geeyay oo badda u tamashla tago baa imaan jiray magaalo waxay ahayd aada dalxiiska ugu fiican waxayna leedahay dhul xeebeed oo qurux badan oo loo dalxiis tago hala hala halka aan joogo waa Nilis Furniture Design waad garan kartaan alaabtan quruxda badan aad u jeedaan aad baa qiimo dhimis loogu sameeyey ee fadlan soo gaara Nilis Furniture Design wax iibso waxna hadiyad ku qaado maxaa ka wanaagsan